soo dhawaada warka subaxnimo aalan sida midiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furu daawo wararki ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada ah qodobo xasaasi ah inoo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah shariif xasan oo la shiray beesha daarood una sheegay in hawiye uu ku xawilayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina khayaano xooggan oo la damacsan yahay saaxiibadiisa isku ururka ay yihiin oo ah xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan oo kulan qarsoodi ah la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada beesha daarood ee degta deegaanka puntland kana ganacsata dalka kenya ayaa u sheegay ganacsatadaasi in uu u sharaxan yahay madaxtinimada dowladda federaalka soomaaliya ama kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne farmaajo sida warbaahinta uu xaqiijiyey mid ka mid ahay ka qaybgalayaasha shirkaasi shariif xasan ayaa u sheegay dadkii goobjooga ka ahaa kulankaasi in ay ka go'an tahay in sanadkani uu ka wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka beesha digil iyo mariflo una wareejiyo beelweynta hawiye si ay halkaasi ugu soo tartamin madaxtinimada dalka shariif xasan ayaa ka cudur daartay qaladkii uu horay uga galay beesha daarood kadib markii uu isku dayay in uu xildhibaan cabdirashiid xidig u sharaxo in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 2016-kii si uu meesha uga saaro beesha daarood in ay isku soo sharaxaan madaxweynaha soomaaliya waxa uu yidhi walaalayaal aniga waxa aan wax badan ka bartay qaladkii aan horay u galay laakiin waxa aan hadda idin sheegayaa war aan jeclaynin in uu ka baxo qolkan qadada ahi ee aan hadda ku wada jirno waan idin aaminay in uusan warkaani bixin ayuu yidhi shariif xasan oo halkaasi warka ku ammaanaystay dadkii uu la shirayey isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu ku daray walaalayaal doorashada sanadkani waa mid aan rajaynayno in ay keento isbeddel taariikhi ah waxaana aan guddoomiyaha baarlamaanka u xawilayaa beelweynta hawiye qorshihii loogu xawili lahaa waan soo dhammeeyey ayuu yidhi shariif xasan oo weydiistay beesha daarood lacag taageero ahay oo lagu taageerayo musharaxnimadiisa ganacsatada ayaa weydiisay sida ay suuragal ku tahay in uu isaga keeni karo jawi uu guddoomiyaha baarlamaanka ugu xawili karo beesha hawiye ee awoodda ku leh siyaasadda dalka soomaaliya isaga oo ka jawaabaya su'aashaasi ayuu yidhi sida aad la socotaan madasha aan ka tirsanahay waxa ay ka kooban tahay lix xisbi oo ay hoggaaminayaan lix nin afar ka mid ahi waa hal jufo taas oo ula jeedo xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo xildhibaan cusub leh marnaba macquul ma ahan in ay isku tanaasulaan wallaahi aniga ayaa isku hayo haddii aan ka tagana waa kala tagayaan marka ma ahan sida aad filaysaan waana howl u baahan ayuu yidhi aqli iyo talo wadaag shariif xasan ayaa intaasi raaciyey sida rag badan oo maanta nala jooga og yihiin aniga waxaan la soo dhaqmay ayuu yidhi beesha hawiye ganacsi la soo galay kana guursaday laakiin mid ayaan idiin sheegayaa beesha digil iyo mariflo wanaag uma hayaan oo ahaynin dafaraad ayuu yidhi hadalka ka soo yeeray shariif xasan ayaa u muuqda mid uu doonayo in uu ku qanciyo ganacsatada beesha daarood in ay lacag ku siiyaan doorashadiisa waxaa sidoo kale cad in shariif xasan uu dhabarjabin ku wado saaxiibadiisa kula jira ururka madasha xisbiyada qaran uu hoggaamiyo sheekh shariif sheekh axmed kuwaas oo rumaysan in ay qabaan aragti midaysan waxaa horay u jiray xogo isa soo taraya oo sheegaya in fahad yaasiin iyo shariif xasan uu u socdo wadahadal la xiriira sidii ay u midayn lahaayeen awooddooda siyaasadda dad badan ayaa rumaysan in shariif xasan uu in muddo ahi ku mashquulsanaa in uu qariirad cusub la soo baxo si uu dib ugu soo laabto siyaasadda dalka su'aasha waxa ay tahay qariiradda cusub ma u shaqeyn doonta mise doonta ayaa laga doomi doonto si kastaba ha ahaatee khayaanadiisa oo wada haddii ay marka war helaan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif waxaa hubaal ah inuu asigana halkaasi ku khasaari doono dhinaca kale afar musharax oo isku soo taagtay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka islamarkaasina lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa shalay makhribkii lagu soo gabagabeeyey magaalada jowhar guddiga doorashada ayaa u diiwaangeliyey xilka madaxweynaha laba musharax oo kale ah cali guud laawe iyo cabdiraxmaan jimcaali cismaan halka madaxweyne ku-xigeenka ay isku soo taageen yuusuf axmed hagar dabageed iyo maxamed maxamuud cabdulle maxamed dheere shaki ku saabsan dib u dhac ku yimaada wakhtiga ay doorashada u asteeyeen guddiga qabanqaabada ayaa shalay soo baxday kadib markii xilka madaxweynaha uu isku soo taagay cali guudlaawo oo keliya hase ahaatee shakigaasi ayaa meesha ka baxay kadib markii uu nin la yidhaahdo cabdiraxmaan jimcaale uu shalay galab isku diiwaan geliyey inuu yahay musharax la tartami doono cali guudlaawe musharaxaani u muuqda mid malxiis u ah
ama uu wato Cali Guudlaawe sida doorashada aysan dib ugu dhicin isla markaasina ninkani ayuu soo taagay maalinta arbacada ah oo ku beegan 11ka November ayaa lagu wadaa in magaalada Johor ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aan xiisad badan lahayn maadaama la sii og yahay musharaxiinta ku soo baxaya oo ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya xuk xasaasiya diyaarad muqdisho keentay 3,000 oo askari oo lagu soo toobaray dalkaas Eritrea isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa gobolka Banaadir iyo gobolada kale in uu soo afduubto xildhibaano asiga uu doonayo ilo low kulsoon yahay ayaa inoo sheegay in diyaarad ay muqdisho keentay 3,000 askar tababar ugu soo dhamaaday duleedka magaalada Asmara ee caasimadda dalkaas Eritrea ku dhawaad 3,000 askari ayaa tiradooda lagu sheegay isla markaasina la soo tabinayo inay yihiin kuwa la sheegay in ay dowladda geyn doonto deegaanada dowlad goboleedyada qaarkood sida qorshaha uu yahay Hirshabeelle galmudug Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaana la sheegayaa in ciidanka la geyn doono goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso sidoo kale waxaa lagu wadaa in la geeyo gobolka Gedo isla markaasina halkaasi ay xildhibaanada Filla Soomaaliya daabacsan soo saaraan warar ayaa sheegaya sidoo kale in Filla Soomaaliya oo horey u beenisay in ciidan lagu tababarayo Eritrea ay haatan dadaal badan ugu jiraan soo laabashada madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina 3,000 oo ciidan loogu talagalay in ay goobaha doorashooyinka si rasmi u ilaaliyaan isla markaasina qof walba uu codaynayo halkaasi madaxweyne Farmaajo soo doorto qof kasta oo xildhibaan ahay isla markaasina Filla Soomaaliya wadato halkaas la soo saaro kadib markii gobolada ay soo dhamaadaan ciidamada dhammaantood la keeno magaalada Muqdisho isla markaasina goobaha codbixinta madaxweynaha si toos ah u ilaaliyaan dhinaca kale madaxweyne Farmaajo oo dhalinyarada Muqdisho la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka adkeynta dowladnimada hoggaaminta iyo horumarinta bulshada madaxweynaha oo ka jawaabay weydiimaha dhalinyaradii kulanka ka soo qayb galay ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xiran xabsiyo shisheeye ee dowladdu dib uga soo celisay dalka kuwaasi oo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda qaybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan in ay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waa cududda dalkeena waa waajib qaran ka mira dhalinta hiigsigooda iyo dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka dowladda aan hoggaaminayo waxaa ka go'an xaqiijinta kaalinta dhalinyarada ee siyaasadda arrimaha bulshada difaaca dalka iyo dhaqaalaha ayuu yiri madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dowladdu ay ku bixisay awoodsiinta dhalinyarada ee hoggaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida taas oo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowladda Soomaaliyeed oo horumarsan ilaalisana madax banaanideeda iyo sharafkeeda shacabkeena ayuu yiri dhankooda dhalinyarada goobjoog ku ahaa kulankaasi ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada iyo kalsoonida uu ka qabo awoodaha hoggaamineed waxa ayna soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay midaynta cududda dhalinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada si loogu miro dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaalada iyo musuqmaasuqa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay doorashada hoggaanka maamulka Hirshabeelle doorashada hoggaanka maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa inay qabsoonto maalinta arbacada ahay ee ku beegan 11ka bisha November waxaana ka jira halkaasi guux ku saabsan arrimaha doorashooyinka maalintii labaad ayay socotaa isdiiwaangelinta musharaxiinta iyadoo guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle aysan weli soo saarin liiska musharaxiinta balse maanta ayay ku eg tahay wakhtiga loo qabtay ilo wareedyo ku dhow guddiga doorashada ayaa warbaahinta u sheegay in keliya hal musharax uu isdiiwaangeliyey balse la filayo in musharaxiinta kale ay maanta isdiiwaangeliyaan waxaana la filayaa in musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay noqon doonaan tiro kooban sida ku cad jadwalka doorashada Hirshabeelle oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka maalinta berita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11ka November waxaa jira khudba jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle ayaa shalayto ku soo bandhigay magaalada Johor inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi waxaana la sugayaa musharaxiin kale oo tartan la galayo iyadoo warbaahinta ay durba sii fahamsan tahay inuu yahay shaqhsiga ugu cadcad doorashada Hirshabeelle ayay indhaha dhan ku sii jeedaan iyadoo ay tahay caqabada keliya ee ku hor gudban in la gudagalo doorashooyinka guud ee dalka waxaana isha lagu hayaa qofka ku soo bixi doona inuu hoggaamiyo dadka siyaasadda ka hadla waxay aaminsan yihiin in hoggaanka maamulkan uu saameyn ku yeelan karo doorashada guud ee dalka